golaha nabadda iyo ammaanka afrika ee loo yaqaano PSC peace and security council wuxuu cambaareeyey go-aankii golaha baarlamaanka soomaaliya ee 12-ka abriil ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystira. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go-aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno waxa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobka ka soo baxay Peace and Security Council-ka Africa wuxuu muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Wasiir Dube waxa uu sidoo kale sheegay in warkan ka soo baxay midowga Afrika ay gadaal ka riixayaan dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu culaaqaad kala qaadanay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayay, wuxuu yidhi muxuu i caayaa, col baabaanu nahay, inaa coltiin hadduu ku caayay islaad. Kenya lama yaabanin, waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika ee ku fadhida Jabuuti, xubinnimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya. Laakiin waanu u daynay, waxaanu dhimay walaalaheen ha fadhiisteen Jabuuti, waanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qabo kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimo aanu dhimay idinku sii wata.